بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو لبعض اليوتيوب جنال كا علمي أونلاين أكاديمي وعينو سودا كورس كيني مايكرو إيكونوميكس مقاعدون أحمد محمد علمي بوغن راعينو وباركين مايكرو إيكونوميكس أما فاونديشنز أو إيكونوميكس روبين بيت مايكل باركين أيا غري قيبتا أودن بيسا بارت 6 كأيين كوشرنا كان عن شابتر 20 Uncertainty and Information عشر كمان تين وقادن ينو وعشر كي لحاد شابتر 20 شابتر 20 وحلح ليدا وعلى الـ Uncertainty وبانتي لان يو Information لبدا أرمون يعني how people make decisions, economic decisions, when there is uncertainty. أما مركي جبتو in buyer كي يسلركو معلومات كالدوان أي حيان. وبيتكود وجيل برايت information وقارا وكو سابسن exactly وحالة كريب سنية. شبتر 20 arimaha sin ku qaadi doono hadii ay ka dhigo marka arintaasi haday dhacdo uncertainty ga ama private information ga siduu market ku u xalliyay arinta way asal kan ka ki hore dhowr arrimood baan ku qaadanay very importantna waxaan soo sheegnay marka jirto asymmetric information oo jiro problem kaasi asymmetric information kaasna waxaan u leeyahay Allahumma salli ala Muhammad waxa weeye situation in which either the buyer or the seller has private information asymmetric information ku xaalada ama buyer ka ama seller ka ayaa haya private information waxaan leeyahay waa information about the value of the item that's relevant to a transaction and is supposed to by some market participants. حالتاس هذي جيرتو سيدو أحليا سوق. And وحينو مركا سو شاكني اللهم صلي على محمد مركي ودن بيسي asymmetric information creates two problems. مركو جيرتو حالتاسي أما بايركو أما سيلركو هاي private information وحي أبورتا وحلي لهذا adverse selection يو مور الهزاب لبدا أرمونا ونيو سو شاكني ان adverse selection وحن سو شاكني مركا تسوالي أن سو قادني وحوي tendency of people to enter into an agreement in which they can use their private information to their own advantage and to the disadvantage of the uninformed party. And dina kale waxaan soo sheegnay moral hazard. Iyadana waxaan nidi moral hazard waa tendency for people with private information after entering into an agreement to use that information for their own benefit and the cause of the less informed party. labada arrimood ba tusaaleynu ka bixinay maanta marka waxaynu u balansanayn asymmetric information problemka a variety of devices have evolved that enable market to function in the face of moral hazard and adverse selection sidee marketku u shaqeynayo haddii ay jirto moral hazard iyo haddii ay jirto adverse selection arrimaha siduu u xalliyay suuq marka waxaan soo sheegnay in tools iyo devices ay jiraan evolved tadawuray that means muddo laga soo shaqeynayo isbedelay we have just seen one way not even mid kamid ah misal the use of incentive payment for sales people this can sales people ka in incentive qaataan oo aan mushaharka liya la siin yeah taasi
waxay keenaysaa marka in dadka ay dadaalaan sidaas bilowda ay dadaalaan. arrinta kale iyadana dabcan adverse selection kana waxaan mar hase arkay waxaan soo sheegnay in mararka qaarkood qofka shaqaalaha ama qof shaqaalaha ayaa oranaya mar kaste, laakiin masalan waxay noqon kartaa maaragtay waxay noqon kartaa wax ku saabsan xagga moralka marka akhlaaqda damiirka arrin la xisaabsan. marka wendigii su-aal gelin ninka salesmanka haduu iibiyo wax iyo hadaanu iibin haddii mushaahar uu iska qaadanayo wuxuu waajahayaa moral hasaarka, waxaana keegi kartaa inuu yidhaahdo inuu effortis badan aanu bixin. anyway waxaynu eegnaa saddex xaaladood oo ku saabsan ama la xidhiidha arrintan moral hasaarka iyo adverse selectionka. tan horeysa waxaan soo qaadanaynaa marketka for used cars, gawaadhida duug ah ama second handka ah suuqooda, ilaa waa suuq aada u fara badan oo weyn, waa la kala iibsadaa maalinkas. dadku baabuur cusub ma way iibsadaan, baabuur qof hore watay ayaa qof kale iibsanaya. markaasoo kale waxaynu ognahay qofka gaariga hore watay ee lahaa inuu ogyahay ciladaha gaariga, laakiin kan dambe aanu ciladaha ogeyn. sidaa daraaddeedna waxaa dhici karta in valuga uu siisanaya, qiimaha uu siisanaya, aanu ka turjumin gaariga, because gaarigu hadduu cilada leeyahay qiimaha uu siisanayo qiimo yar buu siisan lahaa. arrintaasoo kale siduu marketku u xaliyo iyo waxa la yidhaha moral hasaarka ay muhiim way. a market for used cars, suuqa used car-ka marku jiro lemon problem, mushkiladda lemonka waa very bad, maanaa waa bad, cilado ay jiraan problemka cilada. war markii a person buys a car, ma qofku gaari iibsado, it might turn out to be a lemon, waxaa laga yaaba inuu lemon noqdo. lemontana waxaan ku sheegnay waxay liin dhanaanta wad karanaysa oo wax yaani aada u dhanaan oo aan la cabi karin, inaad yar dhadhamiso mooye. marka haddii aad gaari iibsato inuu lemon kaa noqdaa laga yaaba, lemonka that means inuu noqdo gaari xun. if the car is lemon, hadduu gaadhigu lemon noqdo, it's worth, wuxuu qiimihiisu noqonayaa less, wax ka yar qiimihiisu, it's worth less to buy to the buyer then if it has no defects. gaariga lemonkaayi qiimihiisu waxay ahayd inuu qiimo yar noqdo marka loo eego haddii aanu cilada lahayn, no defects ya lemonku waa cilado. anyway qarsoon oo aanad ogeyn, marka ciladaha haddaad ogaan lahayd maad iibsatiin, way dhacda marka qaarkood gaari intaad iibsato stoses karayso, maalinta dambe gaarigii aad ka bedesho saliidi jiinti iyo wixii dabeedna u qiiq keeno, qiiq marka hore aanu keeni jirin. laakiin haddii u maalintaa hore iibsanaysay qiiqa keeni lahaa mashiinku ood arki lahayd, maad siisateen qiimaha. why does the used car market have two prices reflecting those two values? suuqa used car-ku muu leeyahay two prices, laba qiimo, reflecting oo ka turjumaya these two values, labadaa value, gaariga lemonka iyo gaariga no lemonka ama no defects kale, gawaridii isdhex yaalin. a low price for lemons, qiimo hoose in lemonka lagu iibiyo, and higher price, qiimo sare lagu iibiyo for cars, gawaarida without defects aan cidadaa lahayn. it turns out that it does, waxay u egtahay inay sidaas ay jirto. why but it means laba qiimo miyuu u sameeyaa lemonka iyo kuwa aan lemonka ahayn, sidaasay u egtahay inay samayso. but it means like waxay u baahantay some to help to do so and to overcome what is called the lemon problem, laakiin waxaa loo baahan yahay some help, caawimaad buu baahan yahay suuqi to do, inuu sidaas sameeyo oo labadaa qiimo uu kala sameeyo, kan lemonka ah iyo kan no defectska ah, and to overcome, kana guuleysto ama uu xaliyo what is called, waxa loogu yeedho the lemon problem, mushkiladda lemoniska. the problem weye lemon problem waxa waa the problem that in a market soup which also it is not possible, aanay suuragal ahayn to distinguish, in la kala sooco reliable products, products ka fiican ee reliable ka
from laga soo xuf from lemons ku waxnu there are too many lemons lemons badan ba jira sabab wax wey lemons badan ba jiro and too few reliable products yo wax yar oo reliable products ah oo tiri la kala gato ya suuqi ustahya haya ala booyim wax laga yaaba in aba isku muulada isku muuqata oo aad moodo in isku mid yihiin laakiin hoosta ka kala duwan oo laga yaabo in dadka qaarkood ku kadsoomaan marka arrintaas loo qabto oo dadka aan loo dhicin oo waxaad iibsataa aanu lemon kaga noqon suuqu wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo arrintaasi si sheegan imiisi saxda ahaa lemonka ah loo helo maxaa markaa jiraa To explain the lemons problem as clearly as possible. Si aynu si waadixa u sharaxno lemons problem ka, we will assume, waxaynu u qaadanayna, that there are initially two kinds, laba nooc oo caris ah. Defective caris, gawaadhi xun oo cillad leh oo aynu ugu yeedhino lemons. And caris without defects, iyo gawaadhi aan wax cillad ah lahayn. That we will call, aynu ugu yeedhino iyagana good caris. arintan si aynu u fahmno lemons problem gawaadhidii waxaynu ka soo qaadaynaa inay laba nooc suuqa ku jiraan qaar lemon iyo qaar good caris whether or not a car is a lemon is a private information gaarigaas inuu lemon yahay iyo inaanu ahayn waa private information qofkii gaariga lahaa unbaa og that's available only waxaa heli kara un to the current owner qofkan hadda iskale unbaa ogaan kara cilladahaas kusi isaga isticmaalaya gaarig information kaasna waa private information qofkan iibsanaya kala gaariga ee ninkan raba inuu ka iibsadaa ma oga information kama hayo the buyer of a used car qofka buyerka ee iibsanaya gaari second hand ama gaari mustacmala cannot tell ma sheegi karo whether in is buying a lemon in lemon iibsaday iyo in kale until ilaa iyo after he has both markuu gato unbuu ogaan karaa gaarigii markuu kaxaystay uu maal mooto ilmu ogaan karaa the car and learn dibadna uu ogaado as much about wax badanoo as it is ku saabsan current owner knows oo ku saabsan wixii current owner ku ogaa macnaha way gaarigan ciladaha qaarkoodaan soo baxay ilamaa aad kaxayso markaad muddo kaxaysato ayaad ogaanaysa ciladiis ciladaha haddaad ogaan lahayd gaariga maad iibsateen ama qiimo ka yarba siisan lahayd sababta keenaysana waxa wey gawaadhi fara badan baa suuqii ku jirta qaar lemon yihiin qaarna aan ahayn wax badan markaa kuwa hadiyo koor lemon kaa way a lemon problem is arise lemon problemka ayaa imanaya wal markii it's not possible aanan suuqa lahayn to distinguish inaan kala ogaano reliable products from lemons lemon problemka waxa imanaya kuwas gawaadhidii baa isdhex yaacaysa oo isku dhex jirta wax laga yaaba dhammaantood inay Toyota marka tu yihiin min isku shirkadi soo saartay laakiin hoosta way ka kala duwan distinguish reliable products from lemons defective products lemons marka lenne waa defective products there are too many lemons perhaps only lemons waxaana laga yaabaa lemons badan baa jira maybe in lemons in gobolada suuqa yaalo dhinihi and too few reliable products perhaps none waxaana laga yaabaa inaan wax reliable products jirin ama ay yar yihiin ama there have been none aanu jirinba wax hagaagsan to see how this used car market overcome the lemon problem we will look first look at the market that does not have a lemons problem si aynu fahmno how used car market overcome sidu suuqa baabuurta duuga ay uu overcome times uu xaliyo lemon problem ka waxay arki doonaa marka hore suuq aanu jirin wax lemons problem ah macnaha gawaadhidu way fiican yihiin kaad kaxaysataaba wuu fiican yahay wax difect wax la qariyay ma jiro okay way dhammaantood assume kasoo qaadaa there are only two types of cars lemons and good cars we will first look at the market that does not have a lemons problem assume that there are only two types of cars lemons and good cars taa arintaa hore nusoo aragnay kasoo qaadba labada noocbayna jiraan laakiin waxaynu eegaynaa market that does not have a lemon problem and buyer
buyers decisions and demand ninka la ilaahdo Greg wants to buy a used car ninkaas ayaa wuxuu rabaa inuu gaari iibsado and he would like to try to avoid inuu ka taxadaro buying a lemon inuu lemon iibsado he knows wuxuu yaqaanaa that the value qiimaha of a car gaari lagu to him isaga his marginal benefit ku inuu yahay $20,000 macnaha waxa weeye wuxuu diyaar u yahay gaari inuu siisto $20,000 marku eego additional benefit ka uu helayo admis demandkiisa uu doonayo awoodan laakiin Gregna wuxuu yaqaanaa how to fix laakiin ninkaas wuxuu yaqaanaa sida loo fix gareeyo gawaadida that means waa nin makaanik oo farsamo yaqaana so he will be willing wuxuu markaa diyaar u yahay inuu buy iibsado lemon gaari xun if he could get it for a price equal haduu ku iibsan karo qiimo lamid ah to his marriage from a lemon with $10,000 if he could get it for a price equal to his marginal profit from a lemon problem from a lemon معناه wuxuu leeyahay hadii gaari lemon aan helo ya in waxaan ku iibsan karaa $10,000 because he knows wuxuu yaqaanaa ciladaha hadii gaari ku soo baxo inuu fix karayn karo marka wuxuu waa nin aan waxba ka warwarsanayn kow figurkani ayaa wuxuu inoo muujinayaa demand for used cars if a buyer okay I know aglo this is the demand if a buyer expects to know lemons hadii buyers ay filayaan no lemon inaan baabuur xulxun suuqa oolin then the demand care for used cars is DG macnaa waa good cars macnaha hadii dadku dabcan experience-kooda iyo muddadii ay suuqa ay ku jireen iyo dadkii gawaadhida hore iibsan jiray ay ku qanacsan yihiin inaanay wax gawaadhi oo lemons meesha oolin waxaan kasoo qaadinaa demand for good cars inuu sii yahay quantity-ga 200, 400, 600, 800, 1,000 car per month in la iibsanayo price-kii noqon quantity 20, 25 qiimayaasha sala ka siisanaya waa demand-kii caadiga aanu naqaanay downwards level demand-kii if buyers expect only lemons hadii buyers-ku ay filayaan only lemons hadaba then marka loo eegto demand kaara for used cars is DL buu noqonaya fiir marka ya hadii ay filayaan in suuqu lemons midu ay ka buuxaan demand-koodu ka noqon maayo kanu noqonaya that means and waxa weeye waxaan arkaynaa prices ka hoose ku doonayaan qiimayaal hoose qiimaha ugu badani maybe $17,000 ka soo qaadba halkaas laakiin $1,000 way bar $17,000 $16,000 halka markii hore uu sid ahaa ya demand-koodu wuu ka hooseyn yahay ship hoos buu degisan yahay marka soo shibtiro bay dhinacan gudaha ayuu soo gashay okay 400 cars markay jiraan oo hadii ay filayaan inay good cars ay jiraan gawaadi fiican oo aan leban ahayn 400 oo gaadi waxay ku iibsanayaan $20,000 sabmad galay greatest marginal benefit from good car marginal benefit ka good car ka wuxuu filayaa ninka Greg la yiraahdo inuu ku iibsado $20,000 sama ko hadii laakiin ya hadii laakiin uu leeyahay arintan maaragtay lemonka uu filayo inuu lemon noqdo and he's ready for $10,000 that's the marginal benefit waa $10,000 ya $10,000 toban kun buu siisanaya hadii uu good cars filayana ninkan tusaale soo qaadanayna wuxuu filaya marka inuu $20,000 ku iibsado marka way kala duwantahay ko the demand for used cars of unknown quality lies between D sub G and D sub L yeah lemon ama good inta u dhaxaysa labada demand yeah waxa weeye used cars ka unknown aan la aqoon quality gooda wixii aan quality gooda la aqoon oo good nahayn lemon nahayn intaas ay u dhaxayaan labada dhexdooda
حاجة أمريكا وحن أركيني حاجة وحن أركني اللهم صل على محمد إمك وحن أركني دين إيمانك سمع بايرس ديسيشن أند ديمان سمع ذن محين إيجنا بلا محين إيجنا حاجة سلف سلف نو ويقانين marginal cost marginal cost haga soo jeeda marginal benefit waxa kan marginal additional cost ka ay marka ay wax ku iibin kara sellers know their marginal cost so they know waxa kan the quantity عددka they are willing ay raban to supply in supply career at a given price hadii goor qof kan seller ka ay wuxuu eegay marginal cost of selling one more unit sama halka kala uu yeegayo buyer kuna the marginal benefit of buying one more kana kusku eega seller ka yego kusku eegay so they know how much the quantity they are willing to supply at any given price ko waxa ay sameeyaan the marginal cost of a lemon is less than that of a good car marginal cost ka lemon ku ka yiri yahay marginal cost ka good car ka and over a range of low prices and over a range of low prices only lemons are supplied and over a range of low prices qiimayaashu marka ay hooseeyaan oo qiimayaal hoos yihiina waxa lagu gartaa marka lemons ka ayu bala supply kareenaya at a higher price qiimaha marka uu sareeyo the quantity of lemons supplied falls hadii qiimo fiican uu jiro suuq oo la siinayana ya oo uu ogyahay in dadku qiimo sare ay wax ku doonayaan quantity of lemon supply falls with isa and good cars gawaarida fiican start to have lemon to be supplied ana hadii yihiin dad gawaari fiican raba oo qiimo fiican la siinaya qofna gaari xulmo iibinayo goos wuxuu ogyahay qaariga xun in la iibsanin sida daradeed hadii uu fiirsan markaa fikirkeenu 2.2 20.2 shows the supply of used cars a low price seller supply only lemons hadii qiimaha suuqa hooseeyo sellers waxay keenayaan gawaarida xulxun lemons taas waa supply goon karina supply at the price up to 20,000 only lemons are supplied qiimuhu markuu uu yahay ilaa 12,000 nimankan sellers waxay keenayaan gawaarida xulxun hadii laakiin good cars suuqa laga rabo oo dadku qiimo sare ay bixinayaan waxa lagu gartaa 12,000 wax ka sareeya ay wax ku iibinayaan macna halka uu hooseeyo u sareysa lemonka ayuu gawaarida xulxun gawaarida fiican ka bilaabeen good cars are supplied at a price above $2,000 qofkii sellerka ay sheegay maxaa ku xumaa waxa xukuma qiimaha la siinayo hadii ogyahay qiimaha la siinaya gawaarida fiican inuu fiican yahay gawaari fiican buu keenayaa hadii uu ogyahay in dadku qiimo hoose gawaari ku doonayaan xulxuna waxa weeye wuxuu keenayaa lemons marka kuwan waa lemons kuwan waa maxay good cars the market outcome natiijada suuqa markaa soo baxaysa and I think you know let me check time waa yahay market outcome key supplier key sellers key noo aragmay and waxaan kala aragmay buyers key ama waxaan aragmay demand key iyo waxaan aragmay supply key demand and supply determine the price of a used car and the quantity traded demand key supply ga interaction kooda ama tafaaul kooda ayaa determine gareeya qiimaha la kala siisanayo gawaarida iyo quantity kala kala iibsanayo but laakiin the market does not work well laakiin ogow marketka ayaa si fiican u shaqeynin laana maxaa nuri waxa jira meesha private information sidoo kale na gawaaridii lama kala garan karo kuwi lamanka ah iyo kuwi gudkaha at the equilibrium quantity and price halka ay iska jiraan demand-ka iyo supply-gu 400 baa la iibsanaya gawaaridii laakiin maxaa lagu iibsanayaa 10,000 nimankii supplier kuna iyagu 12,000 wax ka badan ayay gawaarida fiican ku diyaar u yihiin hadii 12,000 wax ka sareeya la sameeyo ayay diyaar u yihiin inta wixii ka hooseeya lama lumbo suuqa keenaya
all the colors are levels لمان كواليد و levels يا لأن ما محي الوقت هاي إن سبلايرز كو مارجن الكوست كو ذا مارك في ريال إن لبيو طبعا كو حكسره إن تن أو داني وحي لغان صار levels مارك واي حوي سوء عن قيمة في عن لغاس سنين كواليد مارك إسكجي لمن بأي لغان صار all the colors are levels لمان أفرتها بقولة غالبا محي لغان يان وحي لغان يان levels بين لغان يا واي محي لغان صار سبت وحوي لماذا supply risky because of their marginal cost they are not ready to supply good cars وحي كهوسين بكيني لما بين لغان صار الفير سلكشن كان وارنت لا حديده اي ثينك انه ان شاء الله اسكنك قدام قبل اولادك كان ما تاكلوا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.